الحمد لله ثناء الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي أيام هذا الكلام إله سبحانه وتعالى ينسو قرسي شوقا قروح ذا بضن له الرحمات كإلهي ينسو كعي نبدأ اليدي iyowanaagii aynu ku taameenay inaynu gaarno ilaahay inoo xasilinay maanta aynu halkan go'aamadeedii ku gaarnay ilaahay ama hadis kale baadallaah ilaahay sukadi waxaanu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay wax ku darsatay marti gelisay miyi iyo magaalo intii aanu wareegaynay ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu abaalkooda iyo ajarkooda uu siiyo cid kasta sacyi iyo dadaal ku darsatay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa marka hore xukuumadda Soomaaliland oo aad iyo aad arrinka kan in badan iyo shacabiga reer Soomaaliland iyo waayeelada iyo madax dhaqameedadii inta badan ku hawlanaa ee doonaya inay arrintu halkan soo gaadho aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wasiirka daakhiliga iyo wasiirada uu madaxweynuhu magacaabay arrintan bariga ee guddoomiyaha uu yahay wasiirka maaliyaddu aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynaynaa sidii ay arrinka kan mar walba noogala soo xidhayeen ama noogu taageerayeen ama gacanta noogu siinayeen ama ciidamada iyo ay noogu hawlgelinayeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad mahadan la soo koobi karin iskale maamulka gobolka ugu horreeya barasaabka iyo taliyayaasha ciidamada qaranka ee biliiska iyo militariga iyo ciidamada qaranka ee heeganka ku jiray ee shantaa sannadeed ee aan waxba ka dhinayn dayacay dhibaatada badani ka soo gaadhay. Waxaan odhan karaa ilaahay ha idinka jasaay siiyo, ilaahay intii dan idinka luntay ama qarankaad u socoteen u sacyeyseene ilaahay ha idinka abaalmariyo, ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daraanu leenahay. Aad iyo aad baanu markaa idinku mahadnaqaynaa. Waxaan si gaar ugu sii mahadnaqaynaa taliyayaashii halkan joogay ee madaxda ahaa ee biliiska iyo militariga balahaa ee habeen iyo maalinna arrinka kan ku hawlanaa. Aad iyo aad baan iyaga u mahadnaqaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaanu ballan qaadaynaa ilaahay hortii ka ballan qaadaynaa inuu dadkaasi maanta laga bilaabo isugu kaaya mid yahay, in ciddii inta wanaagsanina isugu kaaya mid tahay, inta xunina isugu kaaya mid tahay. Saasaanu ku soo arrinsannay beelihii shirayay haddaanu nahay in uu qabiil gaara noqdo ninka dhibaatada wadaa, in xukuumadda iyo shacbiguna saasay nagula shaqaynayaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cid kasta ummaddan dhibaato ugu maqan ilaahay inuu ka qabto, ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogto. Waxa ugu daran dadkan miidiyaha ka dagaalamaya ee dadka xasaradda gelinaya ee ka shaqaynaya, waxaan leenahay ummaddii wanaag bay qaadatay, wanaag baa idin deeqa ilaahay ka yaaba, khayr allah idin siiyo. Idin ducaynaynaa sharkiina kala maqnaada haddayna waxba tarayn ummadda. Weliba dadkan dabeedaha wax ka soo afuufaya, waxaan leenahay maanta laga bilaabo beelaha walaalaha iyo reer Soomaaliland ee wanaagga jeclaa ee nala shaqaynayay. Waxaanu ka codsanaynaa mararka qaarkood waxa dhacday beelaha oo daacad ka ah inay u gelayeen dad gacan ku dhiiglayaala oo dhibaato geysanayay in la magangelinayay. Waxaanu idin ka codsanaynaa ilaahay khayr ha idin siiyo, cidna inaanu dhufaysu noqon qof dambiilaahi qof dambiilaahi inaanu cidna dhufaysu noqon. Go'aanka ummaddu qaadatay inaa kula shaqaysaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ummadda gobolkan la joogtay intii arrinka kan dulqaadka iyo wanaagga ka muujisay. Sidaa odayaashu sheegayeen iga horreeyay, waxyeeladu ka soo gaadhay gaarka aanay waxba ku lahayn dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay ee isxakameeyey aan ka qayb qaadan. Waxaan leenahay sidaa odayaashu ka dhawaajiyeenna waa la gacan marinayaa arrinkii dhibtu ka soo gaadhay. Diyaar baanu nahay, waanu ka arrinsanay talooyinkaygaanu ku darsanay. Arrinkan socday wuxuu ahaa inaanu soo gaadhsiino labada beelood, dad badan baa dhibaato gaadhay. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa beelihii dhibaatadu gaadhay ee hore ee qayb ka noqday Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan iyo Idlabi Ciida oo iyagana wax ka soo gaadheen oo nin ka dhintay beelihii hore. May kuwaas waa ku soo socday kaadiyeen qolyaha hore xabad toojintii iyo heshiiskay qaateen siday ugu taagnaayeenna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wayna qaateen, wayna ku ammaanayeen. Waxaan doonnaa inaan ummadda u sheegno haddaanu nimi beelihii
magaalada nala deganaa ee degmada nala deganaa si gaar ah ula shiray way nala qaateen wayna nagala shaqeynayeen saciyaga u badan iyagaa lahaa xanta xumi ha ku hadho halka reer ceelafka way isku mid way nala qaateen wayna nagala shaqeynayeen aad iyo aadna waan uga mahadnaqaynaa waxaanu si gaar ah ugu sii mahadnaqaynaa beelaha aan dhibtaba iyagu markii hore shaqo ku lahayn ee hadda dhaawaca dambe soo gaadhay ay beesha sambuur ka mid tahay ee arab ka mid yahay oo nin ku dhaawacmay oo uu jiifo waxaanu isla garanay in iyaga loogu horreysiiyo arrimahoodii la bogsiiyo waana ka wada shaqayn doonaa haddii ilaahay idmo waana nagu sugay waana ku mahadsan yihiin aad iyo aad baanu iyagana ugu ammaanayna ballanqaadka aanu qaadanay xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inaanay jilcin iyadu annagu ma jilcin doono uma turi doono uma dulqaadan doono ciddii dhibtaa damacda inay isku daydo inay dhaqdhaqaajiso xukuumaddana waxaanu ka codsanay inaanay turaale u samaynin inaanay maanta dulqaadkii ay askartu dulqaadan jirteen waanu idiin fasaxnay ninkii baanaayo lagu fasax xukuumaddu hadday odhan jirtay beel buu dhufay iska helayaa wallaahi inaanu cidna ka helaynin war waa idiin fasaxayeen isaga iyo xukuumadda ay helaya ya sidii tukihii ya qaylinayabay ummadduna sheegi doontaa ummadda reer ceelafeen waxaanu ka codsanaynaa haweenka iyo dhallinyarada waxaanu ka codsanaynaa dembiilaha dadka ka sasinaya wax ridayay inaad soo sheegtaan isugu mid ahaan baynu u qaban doonaa habeenkii hadduu waa biraysto subaxaynu qaban doonaa haddii ilaahay idmo ilaahay waxaynu ka baryaynaa ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo aqbalo go-aanka aynu qaadanay inuu inoo hirgelo waana inoo hirgeli doonaa shakina ka muujin mayno wuu hirgelayaa wuu soconayaa iraadada bini aadamiga iyo shacabka ayaa iraadada ilaahay ku jirtaa ilaahayna wuu inoo aqbalayaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin waxaan kaloo jecelahay halka kan fariin inaan uga diro shacabiga reer somalilan waa maqlayseen xukuumadda oo madaxweyne ugu horreeyo tijaarta inta wax haysata inay u gurmadaan dadka aynu walaalaha nahay ee reer beledweyne haddaynaan isku dowlad nahay inaynu kala madax bannaan nahay waxayna ka dhexeeya islaamnimo walaaltinimo derisnimo ceeb bayna ku tahay inay turkiga iyo gadar usoo gurmadaan inayna doorkii aynu lahaan jiray dadka reer somalilana deeqsinimadii waa ogeyday waqtigii abaaraha iyo dhibaatada koonfur ka dhacday gurmadkii aynu ka galay sannadii hore hadda waxaad mooddaa inaynu ugu dambayno waxaan odhan lahaa waa ka qayb qaadanaynaa reer ceelafweyn baa ugu horeynaya gurmadkaana waynu ka qayb qaadan reer sanaag baa ugu horeynaya reer somalilana waxaan leenahay arrinkaa xil iska saara aafadu hadba meel bay joogtaa ilaahay ha ka badbaadiyaan taana leenahay qodobka kale waan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga wax ka mid a gobolka inta dhibuhu ka jireen arrinkan xabad joojin baanu soo gaadhsiinaynay sida meelaha kale loo wada joodo inay labadan beeloodna ay soo gaadhaan xabad joojin hadday soo gaadheen dhammaanteenba intii dhibi gaadhay oo dhan hadda waynu wada arrinsanaynaa xaajada waa wada leenahay hadda laga bilaabo intii hore dee meesha xabaddu ka joogsan weyday halkan ay ahayde maadaama aanu soo gaadhsiinay dadkii war xaajada waynu wada leenahay yaan waxba laystuhmin waxba lama kala aha kala fiqi mayno waynu u fadhiisanaynaa gobolka oo dhan markaynu intan dhammaynana tixeeriyaanna waa ku xijin doonaa haddii ilaahay idmo intii dhibaatadii ka jirtay ilaahayna waxaynu leenahay dhammaanteenba haynoo boogadhayo haynoo bogsiiyo arrimaheenna waxaan kaloo doonaynaa in halka ka sheegno aanu ammaanaynaa beelaha barjecel iyo beelihii garxajisa ee nagala shaqaynayay nabadda hadda ee jeclaaye u sacaya iyagana waan uga mahadnaqaynaa halka kan si gaara waxaanu kaloo dhiiri gelinaynaa soo dhoweynaynaa shirki burco aanu isagana ka qayb qaadan doono annagoo gacmaha ishaysanna oo wax alla wixii turhaan ahana si guud loo xalili doono aad iyo aad baa u mahadsantay dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.